gudaha Soomaaliland waxa maanta si rasmi ah uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare ee dalka. Tirada ardayda ee saaka gobolka Sool u fadhiisantay imtixaanka shahaadiga ah ayaa ah 1844 arday, waxaana furitaanka imtixaankani goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waalidiintana waxaan ka codsanaynaa inay ardada u dadaalaan inta imtixaanku soconayo, oo goor hore seexiyaan, goor horena soo diraan, oo tabaabulsheeyaan. Idinku maanta waxaa taagan tihiin halkii aad ku kala badbaydi lahaydeen idinka iyo macallimiintiinu. Ku dadaala marka si nabadgelyo ah, degan, kalsooni ah inaad ku dejiyaan inaad imtixaanka ku qaadaan. Qof walowba moobilkaagaas yaanaad cid sugin. Dhalinyarada hal wadan baan ku boorinayaa in dhalinyaradu ciidanka buluuska inay nabadgelyada weligood kala shaqeeyaan, ku xisaabtamaan, waayo nabadgelyo la'aan waa nololaan baa la yidhi. Inoomay qabsanteen hawshan aynu saaka halka ku hayno haddii nabadgelyo xumo gobolkeena ka jirto. Marka aynu ku dadaalno dhalinyaroy inaynu gobolkeena hagaajisano, gobollada kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliland sideen u gaari lahayn aynu ku xisaabtanno, in maadareelintan baanan weydii ku codsanayaa aynu ku dadaalno nabadgelyada ciidanka buluuska weligiinba nabadgelyada kala shaqeeya. Qof walba waxaa lagu imtixaamayaa, ama ha ahaado fasalka 8-aad ee dugsiga dhexe, ama ha ahaado form 4, qof walba waxaa lagu imtixaamayaa wixii uu dhigtay. Welibana si aad sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolku waxay sheegeen in la soo fududeeyey, oo halkii dugsiga sare ee 4-ta galaasba imtixaanka lagu qaadi jiray lagu soo koobay form 4 oo keliya. Marka iyada laftirkeedu waa fududayn laydiin fududeeyey. Waxaan rajaynaynaa inaad arrintaa ka soo dhalaali doontaan insha Allahu Tacaala. Guul baan idiin rajaynaynaa iyo nasiib wanaagsan. Maanta waxaan filayaa waxa halkan isugu keenay waxa weeyaan farxad aan la qaybsanayno ardaydeena sanadkan dhamaysanaysa dugsigii shahaadiga ahaa iyo dugsigii dhexe. Waa maalin qaali ah, waa maalin ubaxa soo koraya ay farxad u tahay, waa hadduu garanayo qofku. Waxaan filayaa halkan waxaa laga dhawaajiyey in la subaxii la soo toosiyo hooyooyinkii aabuu soo tabantaabiyaan, dee caruuri halkan ma joogto mana taagna. Waa dad waayeela oo caqligoodu ku filan yahay. Waxay u ordayaana waxa weeyaan waa wixii ay nolosha soo socota haddii ilaahay nooleeyo ay wax kula qaybsan lahaayeen. Idinkaa laydinka baahan yahay dadaalka inaad maalin oo dhanna waxbarataan, fiidkiina seexataan, subaxiina soo kalaahdaan oo aydaan habsaamin. Ma aha in idinka laydi toosiyo, quraacda laydii soo dhigo, laydii soo ambabixiyo. Kaasi waxa weeyaan dee ardayda yaryar ee caruurta aba taasi in lagu guubaabiyo ay tahay. Waana iyo waa laydiin dhameeyey. Muhiimaddu waxa weeyaanun ardaygu wuxuu qalduu hadhowta ka cawdaa wasaaraddii. Qaladka uu gelayaana waxa weeyaan waa qishka. Qishkuna waxa weeyaan waa moobeelka iminka la sito, gamcahoo wax lagu soo qorto, shaararka iyo koorarka ay sitaan oo wax lagu soo qorto, kabahooda ay wax ku soo qortaan. Waynu wada garanaynaa dhammaanteen qof waliba halka wax lagu soo qorayo. Taasina dhammaan qofku marka iskuulka galaaska ay fadhiistaan waa la baadhayaa. Warbixin duuliye telefishinka CBA Laascaanood.